بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أصحاب تسودوا هذا ما شاء الله ومركلي فيديو عصب ما شاء الله أصحاب تنوع عصب. فضلا سودوا هذا سبسكرايب شانلك إن شاء الله قنبلا لكنا كل فصة سأو هشان وحكستو أنسوك ليه ما شاء الله ما أنتو حايدين هذا عشير وعجيبة أو حيرا وفضلنا أنك سمي عافي مانا له ما شاء الله عارجيني يا إنكي لدونتان إن شاء الله سلا عرقنا مركو حيكا قابن تاي هل كان مركو انتي كقوم نيت با سو ديار سو إيا له مركو هل كان حيكو جرو تشيكن وما هي اللي بتقاك أحوغا عنسو بسلاي واجر جرو حوغا وابسلاي halka waxa igu jira basal weyn xabad weyn oo soo jarjaray oo kumba halka ay taala halka spinach ba iyo la macgaar waxa heli kadid cheese halkana waxa waajida isticmaalayo ana idin qoraya waxa ka kooban yahay inta hawaaji ah haysta isku soo dardarsaday cusbo yar hada markaa isku dardaraya oo kunti ba ku shubaya baaquliga insha Allah had qoyskaaga intuu dhan yahay isticmaalaysaa ukunta waxaan ku daray spice iski aan isticmaalayo dhan hal mar intaas waxaa isku qasaya marka hore waxaan ku daray spinachki hilibki hada ku daray basashe cheeska half ba isticmaalaya halfna waa dhiganaya insha allah intaasaa marka isdhex gelinaya si fiican isku walaaqaya وعشاء رفضت ما شاء الله دوت كدايت كوتشرنا ادو كي هليان ان شاء الله ما شاء الله كان سيفي عنا اسكسو تحكي لي ولك مركا اوفن كان كوب قليل لها بانسوق هذا نيا فورنا ذو حيار بك اسكسو بحسة ما شاء الله وانا عشاء اسكو دي لترن دانكستا fadlan mar kale waxaa idinka codsanayaa channelka subscribe haddaa nagu cusubtahay soo dhawow haddii aad ka heshay asxaabtaada iyo faamilkaaga la wadaag insha allah liketuna xaggiina commentigana nagula wadaag wax kasta aad jeceshiin hadda cheeskii baa kor uga darayaa intii aan rabtay waan kor uga sii darayaa haddaad rabtid cheese waa iska dayn kadhaa ama isticmaalisay intaasaa isku soo samaysan kadhaa ofanka kashan kadhaa oo optional cheeseku waa kana maasha allah ofanka markay kasoo baxday 20 daqiiqo meelahaas ofanku jirtay saana kasoo baxday maasha allah casho cajiiba qurux badan caafimaad leh ما شاء الله أدنى أفضل وقت بدن عنك قاعدنا عن ديار انت هذا وحارجيني يعني كيل دانتان إن شاء الله
cuntooyin fudfudud oo ballan oo ah inta badan inaan ku dadaalay inaan idin soo geliyo waxyaala waqti badan aa idinka qaadanayn caafimaadka wanaagsan insha allah haddii la iraahdo maasha allah markasta inaan idin qanciyo waayo muhiimadeeda. Waa kana waxaa kasoo baxay risalti fiican insha allah waa soo jaray xoogaa halkaana kusoo riday. Maasha allah cuntooyinka caafimaad ku jira aan ugu dadaalno faamiladeena xaajiga hooyada caruurta cid kasta maasha allah waa casho ay sa diideen cunto wanaagsan waaye aada cajiiba. Qof ku jecelyo qareyan karaa quraac waa gashan ka dhaa laakiin inta badan cashada aniga ku jeclaa cunto isku dheelitiran maasha allah. Inaad ka heli doontaan baa filayaa fadlan channelka subscribe asxaabtiina la wadaago la share garaayo commentigana markasta nagula wadaago waxyaalaha jeceshiin inaan soo geliyo insha allah. Waa dadaalaya ana waa kana maasha allah aada u dhadhamaysa maasha allah insha allah soo tijaabiya fadlan subscribe. Assalaamu calaykum.